dhowaa toddobaatan meheradood oo ku yaala magaalo ganacsiyeedka degmada togotaale ee ku taalla xuduudka u dhexeeya somalilan iyo etoobiya ayaa saqdi dhexe ee habeennimadii xalay ahayd ay ku shufbeeleen wixii agab dhex yaalay kadib markii dab ilaa hadda aan la aqoonsanayn wax dhaliyey uu ku qabsaday halkaasi. Dabkani oo sababay khasaare ba'an oo adduuna isla markaana aanay waxba ka badbaadin wixii dhex yaalay meheradahaasi oo isugu jiray meheradaha dharka, agabka gaadiidka iyo bagaashleyda ayaa markii uu dabku bilaabmay oo ku ekeed abaara saddexdii habeenimo ee xalay ayaa waxaa gurmad ka galay samata bixinta meheradahani qaar ka mid ah shacbi weynaha ku nool degmada togojaale oo badidoodu ay hurdeen iyo weliba ciidanka debdemiska ee magaalooyinka Hargeysa, Gabiley, Boorama iyo weliba ciidamada kala duwan ee ku sugan magaalo xuduudeedka degmadaasi togojaale. Ilaa iyo hadda ayaan la sheegin wax nafa oo dabkani u galaaftay. Dadku aad bay ugu gacan galeen gurmadkuna meel uu soo mari waayey markii hore. Waxaan ku codsanaynaa debdemiska in naloo soo kordhiyo oo muxuu ahaayey iyagoo dadaalay in madaxda debdemiska oo hawl aad iyo aad aan u mahadnaqayno. Waxaana u yimiday magaalad ganacsiyeedka degmada togojaale taliyaha ciidanka booliska Soomaaliland sareeya gaas Cabdillaahi Fadal Iimaan oo ka hadlay dabkani khasaaraha u gaarsiiyey magaaladaasi. Marka hore waxa weeye qadar Ilaahay baa dhacay. Dadka reer Soomaalilana ee xalay taalka hantidooda ku gubatay waxaan leeyahay Ilaahay cawdno qonaagsana ka siiyo. Waana masuuliyiin hadii dhacdooyinka dhaca arrintaasina waxaan ku guda jiraa baadhis hadii Ilaahay idhaahdo adag kasoo dhacdana waa la baadhayaa. Waxaan u mahad celinayaa maamulka gobolka, maayorka degmada, maayorka Gabiley iyo dedemiska qaranka. Waxaalay markii warkuna soo gaareen la hadlay si degdeg ah u soo gurmaday Booramana ka soo gurmaday, Hargeysana ka soo gurmaday iyo ciidankii booliska ee gobolka. Ciidii kumay dhiman laakiin waxaa halkaa ku burburay oo ku shufbeelay hanti fara badan oo ay leeyihiin ganacsatada Jamhuuriyadda Soomaaliland ee wajahaya degan. Guriga Gabiley ku gubtay intaynu gurmadkan ku mashquulka ahayn, ilmo yar baa ku dhintay Allaahu naxariistee oo guriga dayib iidaan ah. Ilaa iyo hadda wuxuu wax u yahay booliska iyo cidda ay khusaysay ayaa baadhista haysa. Wuxuu yahayno ilaa iyo hadda waruma hayno, waana la baadhayaa insha allahu dee gadaalna waa laga soo sheegi. Baardubka qanxay guri ku yaalla magaalada Gabiley, gurigaas oo waalidkii guriga uu ka maqnaa ana joogan ubadeeryar, waxaa halkaa ay naf kaga baxday oo ku geeriyootay ilmo yar oo afar jir ah oo guriga ku xidhnaa saddex reer oo ciyaal ayaa joogay, laba way ka badbaadeen, midna naftaaraan ka baxday. Ilmahaasi waxaan leenahay waalidkiisii guriga oo lahaa Sayidan Axmed, waxaan leenahay Ilaahay ilmaha yar Samir Iiman ha kaa siiyo awil khayr qabana Ilaahay halkiisii u soo geliyo. Waa cilmi maxamed jaamac fogaan aragga xorta Star TV magaalada Togojaale.